بسم الله الحمد لله هرت وحن ربا ويدو السلام يا كل جند مانتين سيدوك لو حن ربا مرحبا ورضا هلكم فرد صور ده نادين كيدي ما حد عليا أنا جن وحن ربا إن أنا عيجو ما حد عليا ما دام هو الشنطير ما حلا طبعا هذيك وكل ما هتسنتين إلى تمارين هذيك وما تقوله جن وح وين عيجو تها إن شاء الله يقدر هذه وابد الشيء سنة لكن محن ربع جود هان إن هذه كور مروحير حرير كوبد كور إيقاف كأوية إيقاف كأوش شقيه مدة 6 دقائق 4 دقائق أنا كبدني أدو إلى هيرة حرير كوبد كور جسد الله سبحانه وحلا أساسه سيد كان أولمبي كذا وقت جل أساسه كلا جود جل أولمبي كذا سومالي وقت جل أساسه ما نتي الأساسه أيه وحلا أساسه كان حرير كوبد كور جل سنة كوحوا هكون سجال بقولي لحدنك waxaan dheeraha 1900 ha 93 ayaa dib loo soo noolay markii xiriir kubada kooleega dagaaladii markay dhaceen kadib waa la isku tagay nimanoodayaal ayaa isku tagay waxay dhahayn xiriirada waa inaad dib u soo noolayna markii dib ayaa loo soo noolay markii 93 ayaa waxaa loo soo noolay dib markii waxaan rabaa inaan xiriir kubada kooleega Soomaaliyeed vision u leeyahay sida Cabdiqaadir Bahadur uu sheegay visionkiisa inaa idii sheego waxa kamid ah isdhexgalka bulshada ee Soomaaliya kale bulshada isdhexgalkooda sportiga waa qayb weyn oo ka qaata sidii ay isku dhexgali lahaayeen bulshada laba ka qayb galka tartamada inaan tartan kasto yimaado aan ka qayb galno dhowr tartan waad maqasheen oo aan ka baaqan kuwa aan ka qayb galno oo wax ka keenno guulo ka keenno waa maqasheen dagaaladii ka horna waaba heerkan basketka joognaa adinka waa ogtihiin kor u qaadista aqoonta in dadka aqoontooda kor loo qaado yaani mar raba inaan hadda wax walba wax aan sii gudaha aan u sii dheeraado laakiin kuwa ugu dambeeya sheekha ka mid ahaa macalinka xogta qaranka hadda wuxuu ka yimid maxal yiraahda shahaado oo international oo soo xir dabcan dhalinyarada iyo waxa aan meeshan ma aragtay hadda inta laga wado kanaba aan ka wadno iyo waxyaabahan oo dhan sidoo kale kaadir in la abuuro in dad cusub la soo saaro inaysa dadka hore un meesha joogaan aana la rabin oo wajiyo cusub la arko xiriir kubadda kale inuu helo dhalinyaro yaryar dad cusub wax la baro mustaqbalka si ay ayaga ula wareegaan da'da lama yaqaan qofka inta uu wadi karo wax waa iska kooban tahay macallimiintii 20 sano ku hor wax baraya 30 sano 40 sano ku hor wax baraya maanta waxa waaye waa 40 sano 20 sano ku macallinku waa 60 sano maraya marka waa daa marka waxa waaye kaas waa vision marka waxa waaye asigana tartamo cayaareed inaan sidoo waa tartamada cayaareedka caalamiga waxyaabaha caalamiga waxaa ka mid inaan all african games ka qayb galno kale inaan ka qayb galno all arab maxaa la dhahaa arab games ko kale inaan ka qayb galno zone 5 games ko inaan ka qayb galno islamic solidarity cayaarahooda inaan ka qayb galno maxaa la dhahaa seminaarada caalamiga ah inaan ka qayb galno shirarka iyo forumyada la isugu yimaado sidoo kale inaan ka qayb galno inaan soo bino sidoo kale seminaaro oo farsamada iyo maamulka la xiriiran inaan soo bino ayadana waa muhiim inoo gudaha waxaan ka qabanaa seminaaro maamul oo haddii ahaleed kooxaha gobollada waxyaabaha lamid a sida olombikada qaabkii u shaqeysa oo kale ayaan annagana u shaqeynaa xiriirada badanaa waxaawaaye waxyaabahaas qaybta annaga mas-uulka karnaa xiriirka kubadda kooleyga yacni qaab ahaan tababarada seminaarada waxyaabaha lamid a basketball oo waxaa jira hadda sanadka hadda ugu dambeeya 35 macalin aan soomaali u tababarnay oo jabuuti la keenay waddanka jabuuti naftigiisa oo noo ciyaartooda ku casuunay 6 macalin ah ayaga aan ka siinay inay tababar qaataan oo shahaadooyin wada qaateen level 1 waxay qaateen olympic solidarity qaateen taas waa qaybta koowaad waa intaas waa xiriirka iyo aasaaskiisa iyo wixii waa intaas qaybta labaad waxaa waa baahinta basketballka yacni movementigiisa dalkao dhan in la gaarsiiyo waa basketballka basketballka inuu isku ekaan hal meel keliya inaan baahino taasna waxaa u cadaynayso hadda tababarada macalimiinta la siiyo gobollada soomaaliya ka kala yimida intooda badan sidaa la socotaan bil iyo bar kadib puntland waxaa laga furi doonaa garoon olombikada ay leeyihiin waxaa noo qorshaysan inaan tababar basket ka soo bino meesha macalimiin basket ayagana loo tababaro kooxa iyo waxna laga abaabulo ayaga naftigooda ilaa haddana macalimiinaa joogto burci iyo fuuzi iyo dad ay ka mid yihiin oo meesha ayagana wax ka wado sida muqdisho kalena ay kuwo kale uga wadaan dimuquraadiyeynta sportiga yacni ayadana waa wax aada muhiim u ah waa yacni dimuquraadiyeynta markaan leeha waxaan ka wadaa in uu yimaado basketballka saan oo kale loo soo wada fadhiisto si qof walba awoodda maaragtay codka uu leeyahay
وقف كربين وقدومي سكسر شرح وقف كربين وح سكسر شرح إن اعتماد مالي مال ما كمده إن حق الله ديجو يا قدومي إني ماذا خبر كره دورشة ديمقراطيين عن صوبنا ووح عن كوف كرينا وعيدا نفتيجنا وقيبت سدحات وها وهذا شقين تمرك عن صوهر تقيبت أفراد وقدم بساعة وهذا شقين تمرك وح ورضا أو سبورتي أردن إن الله وهذا شقين أنا جوا مهم وعي يو علي رضا وهذا شقين تقوس مهم نوعها أيضا قوس يعني قصيدة وهذا شقين لهين sidoo kale kooxaha ururada iyo wax walba sidoo kale ayagana wada shaqeyntooda muhiim ay noqotay wada shaqeynta Somali diaspora Somali sports diaspora muhiim ay noqotay een hadda anaga dhan diaspora wadanaha u maleeynaa een dadka ciyaar jirwaati in xulka qaranka wixii dhawaatiin laakin magaca waa isbedelaya marka waan ciyaar jirnadi waxa isku bedelaysa Somali sports diaspora isku bedelay diaspora ay joogtin adinka xiriir kubada kale ina aanan idinla shaqeynay wax weyn oo noota waa noogu jirtaa waxyaabaha aan anaga rabno inaan qabano oo aan soo dhaweynay kamid tahay intaas waa waxa uga bixi lahaa maxal yiraahada qaabka xiriir kubada kooleyda ahayn oo u shaqeeyo iyo guud ahaan marka ta kale ururadan kale oo hadda la sheegay oo kanaba Satembariyadaas meesha ku taalo Eurosom saddex urur waaweyn waa marka kanaba aniga waa dadkii waxaan kamid ahaa aan ka aasaasay een Eurosom dadka wax ka aasaasan kamid ah satel bari dadka wax ka aasaasan kamid ah saddexdaba een aasaaskoodi waa ku jiray een dadkan walaalahay arkaysan sida ay meeshan ma aha qabiil laguma iimaanin maxal yiraahdaa saqoonsi laguma aqoon laguma iimaanin xaafad laguma iimaanin dadkan waa dad suwadale oo yaani saaxiib ku midoobo waa arrimahan Soomaalinimada qadiyad Soomaalinimada kumana tagnaa aniga basketball keenan noqdo gudoomiye ku xigeen olympicada gudiga fulinta inaan galo waxaas oo dhan kuma tagin Cabdi Axis ahaan kuma tagin xataa qayb ka yihiin ayaga naftigooda inaan maaragta meeshaas aan gaaro oo aan ka yuro Soomaa ahaan iyo kanaba ahaan iyo ururadaas aan ku tago meesha soo dhawaada idin leeyahay wixii xiriir kubada kooliga hadduu aan iska wareysan doonaa su'aal iyo wax qabtaan haddana waxaan ku wareejinayaa محمود أبو مصطفى بن